Fayoumi. Miisaaniyadu waa isku dheelitirka oo daraska dakhli ee la filayo inuu ka soo baxo ilaha kala duwan ee dhaqaalaha qaranka iyo daraska kharash ee ku baxaya fulinta hawlaha dawladda. Taasi oo macnaheedu yahay in miisaaniyadu ay tahay halka laga jaangooyo fulinta mashaariicaha kala duwan ee dawladdu u qabato bulshadeeda, iyadoo ka timaada cashuurta laga qaado bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba muwaadin, ma ogtahay in miisaaniyadii 2019 ay ku jireen 8 mashruuc oo horumarineed oo ah mashaariicda uu muwaadinku u baahan yahay ama Zero miisaaniyadu waa qorshe. Sanadkiina soo dhaafay 2019, miisaaniyada diyaarinteeda iyo hab maamulkeeda waxaan u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda BFM-ka loo yaqaan. Siyaasadda miisaaniyadda 2019 waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaan afka qalad NDP-2 iyo ballanqaadka xisbiga kulmiye. Waa miisaaniyad ka turjumaysa guud ahaan horumarka dalka uu hiigsanayo. Miisaaniyad walba waxay ku bilaabantaa diyaarin, waxaana ku dhammaataa auditing ee loo gudbiya baarlamaanka. Baarlamaanku wuu ka baaraandegaa, waan hortagnaa baarlamaanka, waa difaacnaa baarlamaanka, wuu baaskareeyaa. Taqriga miisaaniyaddeenu wuxuu ka yimaadaa siduu u badan yahay, aad buu ugu badan yahay kastamyada uu ka yimaada. Wasaaradda maaliyadda waxay mas-uul ka tahay marka diyaarinta iyo bixinta iyo ku ilaalinta. Waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa u kuur gashay mashaariicii kala duwanaa ee laga hirgeliyey qoondadii miisaaniyadda 2019 iyo sida ay bulshadu uga faa'iideysteen. Caafimaadku waa baahiyaha aasaasiga ee aadamaha. Miisaaniyadda 2019 waxay mudnaanta siisay horumarinta caafimaadka iyadoo awoodda la saarayo muhiimadda hooyada iyo dhallaanka, waxaana la dhisay 9 xanaano iyadoo qaybo cusubna lagu daray waalka umulaha cisbitaalka Hargeysa. Waxaa sidoo kale shika kaliyaha loo iibiyay cisbitaalka Burco iyo qalab kala duwan oo kor loogu qaaday xarumaha caafimaad. Waxaa noo qabsoomay oo noo dhismay 9 MCH oo minbari ilaa galbeed wadanka oo dhan ku teedsana. 9ka MCH oo ay ka mid ahaayeen MCH-ka Biyamaca ee gogol wanaag, MCH-ka Gatiitalay, MCH-ka Xaaxi, MCH-ka Caaqilyare, MCH-ka Sarmaanyo, Xayira, dhammaan iyo MCH-ka Qarroob oo hadla kamid ah. Dhammaan MCH-yadaasi way wada dhismeen, waana gacantaana laga wada qaaday, waana dhameystiran yihiin. Waxaa kale oo iyaduna mashaariicda ka mid ahaa oo gabagaba ah waarka umulaha ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa oo runtii waar weyn oo ay lacag badani ku naantii ku baxdaya. Waxaa kaloo mashaariicda sanadka ku jiray ka mid ahaa iibsiga gaadiidka oo run ahaantii ay ku jireen 4 ambalaas oo sidaad imika arkaysaan qaybtoodii hore ay soo gaadhay wasaaradda. 4 minibus oo midna iskuulka Neers ku lahaayeen, 3 xarunta dhexe ay lahayd oo qaybtoodii hore iyadana ay soo gaadhay wasaaradda. Halkan in maanta joognaa waa waardkii ahaan jiray umulaha iyo xanuunada dumarka. Waardkan waxa gabi ahaanba dhisaysa dowladda Somaliland, waxaana uu ku jiraa miisaaniyaddii sanadkan iminka sii dhammaanaya 2019. Waardkii hore wuxuu ahaa 82 sariirood, kanna wuxuu noqonayaa in ka badan 100 sariirood haddii ilaahay yidhaahdo. Waad aragtaabaan ku dhismihii xanaanada loo dhisay baahida loo qabay mid aad iyo aad u cajiib la weeyey. Qof haddii uu qof dumaraho mushay uu keliya baahidu marka aan kaaga soo qaado markay baahideedu timaadada Hargeysa loo qaaday tiyo bulshada dhexdeediiyo tuulooyinkii dhextimi ee wax loo dhigo ma jirto. Waxaa la noo dhisay xanaanadana sanadkan imika dhammaanaya, xanaano horumaana lahay tanan ugu horay arabsi marka la geeyo xanaanada caruurta haday tahay iyo dumarka umulay haday tahay intaba arabsi la geeyo. Baahi weyn baan u qabnay, waanan u mahadnaqaya. Degmada Ceergaabo hospital in lagu maalgeliyay lacag milyan ya bafa. Anigu Maxamed Jaacal Shifay xildhibaan Maxamed Jaacal Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle, amsiyashkan u dhameystiray, ma aha u dhameystiray, hay amsiyashka waa la dhisay
dowladda Soomaaliland baan dhistay wasaaradda caafimaadka ayaa dhistay caafimaadka ee buu waxa la keenay oo aynu aragnay qalabkii kaliyaha ee mishiinna badan oo waxtar ah hana dhaqtarka buuxo aad iyo aad buu isbedelay aad iyo aad buu hadda uu wacan yahay anigu dhow jeedna caruur geeyay waa saq dhexe waan geeyay subaxna waan geeyay casrna waan geeyay intaba si wanaagsan oo hufan oo aan la yaabay ayaa la igu shaqeeyay waxaan kale aad iyo aad iyaduna aanu taabanayaa mid aad iyo aad loogu bogay oo amaanteeda iyo dhiirigelinteedaba leh degmooyinka gobolka iyo tuulooyinkaba waxaa laga hirgeliyey xanaanooyin MCHO dhammaantood shaqeeya dhammaantood bulshadii baahidoodii wax weyn ka taray waxaa kaloo xukuumadda 2019 noo hirgelisay iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka taasoo laga dhisay miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka taasoo ay ka hirgeliyeen 3 MCH deegaanka hoodweyne 3 MCH oo kala xaahi MCH gidiitale MCH iyo jamacada aynaa MCH bulsho inay yeelato kayd raashin waa waxqabadyada gaarka ah ee laga fuliyay miisaaniyadii sanadkii tagay iyadoo la dhisay dhismaha kaydka raashinka lana dhigay raashinka kaydka oo qaranka ku filan sida aad aragtaan howlkan weyn oo ka kooban 1.3 meter iyo bad oo dhinacaas iyo 20 meter oo dhinacaas iyo 8 meter oo dusha ah waxa fuliyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland budgetka dowladda ayaa laga fuliyay sidoo kale cunada aad arkaysaan kaydkii qaranka weeyey oo kolka ay dhibaato timaado loogu talagalay in gurmad markaaba runtii lagu sameeyo iyadii waxyaabo kale oo dee la bixiyeyba iyo raashimadan mashruucadan oo dhamaantood ka baxay barjetkii dawladda ka baxay si loo helo cunto iyo alaabta qabta waxa miisaaniyadda sanadkii tagay laga iibiyay mashiinka tayada cuntada dalka soo galiisa iyadoo uu socdo dhismaha Shaybaarko mashiinkan HPLC baa leedahay waxa lagu baari karaa dhamaan cuntada iyo dawooyinka qaarba lagu baari karaa waxaan rajaynayaa insha Allah isaga iyo wixii mashiin aanu hayno xarunta magaalada Hargeysa yaala madarka yaala inaannu ku hawlgali karno hadii ilaa ka dhigo aan ku sameyn karno market surveillance wax leh qalabkan waxa laga yeeyay miisaaniyada hay'adda dhowrista tayada waxayna baxday 2019kii markaas sanadkan bay miisaaniyada ka baxday qalabkan waa kan badbaadinta nafta iyo maalka bulshadu waa meelaha ugu horeeya ee bulshadu ka horumarto iyadoo taa laga duulayo waxaa miisaaniyadda 2019ka laga fuliyay dhismayaal iyo qalabayn ciidamka damdamiska ah miisaaniyaddii 2019 ee wasaaradda horumarinta maaliyadda qaranka oo qorsheysay ciidanka damdamiska qaranka waxa ugu mudnaa in ciidanka damdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu helo qalab uu ku hawlgalo qalab xafiiseed kala duwan oo isugu jiray qalabka kombuyuutarada iyo waxyaabaha howl socodsiinta isgaarsiinta aad iyo aad loogu adeegsado ama ICT-ga loo yaqaano iyo radio communication ee atirkiisa oo fara badan mashruuca labaad ee ciidanka dabdamiska uu hirgalay wuxuu ahaa dhismayaasha laga fuliyay gobolada marka waxa ugu mudan mashruuca dhismaha laascaanood oo 1 bilyan oo shilin Soomaaliland lagu bixiyay ismiisuna waa hadda socdo sidoo kale waxa isaguna qabsoomay dhulka burco in la sii baneeyo dad laga raro deyr lagu wareejiyo dhammaan kharashkaas miisaaniyadda qaranka ayuu ka baxay sidoo kale dhismaha weyn ee lagu soo kordhiyay magtiriska guud ee ciidanka dibdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee labada dabaq iyo ka hoose ka kooban ee madaxweynuhu xariga ka jiray 17kii bisha isagana waxa laga fuliyay miisaaniyadda dawladda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qorsheysay ciidanka dibdamiska qaranka sidoo kale 2020 oo aynu gudagalnay iyadana waxa qorsheysan insha Allahu ta'ala 6 mashruuc oo ka kala qabsoomi doona 3 mashruuc oo gobolada galbeedka laga hirgelin doono 3 mashruuc kale waxay ka hirgelayaan gobolada bariga
dhiirigelinta dhalinyaradu waxay baal dahab kaga jirtay miisaaniyadda sannadkii tagay iyadoo oo dhismo iyo dayactir lagu sameeyey garoomada laascanood buurco berbera iyo ceregaabo waxaan ku sugannahay garoonka weyn cabdibil cabdi run ahaanti dhalinyarada gobolka iyo sportskuba dhibka u weyn bay ku qabeen markuu ciid ahaa hadday tahay dhanka dhaawacyada hadday tahay garoonkii oo aan ofishiyaal ahayn oo ciyaaro ofishiyaala lagu qaban karin wixii intaa ka dambeeyey waxaa hirgalay markii rooga la dhigay ee wasaaradda maaliyadduna qayb weyn ka qaadatay in tartamo caalami ah lagu qabto Soul Cup iyo tartamo badan tartankii iskoolada iyo waxbarashada wuxuu kala noqday garoon ofishiyaal oo hadar lagu qaban karo koobka gobolka garoonkan Alabsi Stadium oo anigu ka hor intaan gudoomiyaha noqon ka ahaa ragii sidii ku qabanayay ciyaarii waadka caafiye STC iyo markii ciyaariyeen waxaan maanta dhex taaganahay isagoo dooga oo aad iyo aad aragtaan bilaaga iyo quruxdiisa aad aragtaan waxa weeye Alamsay Stadium oo dhow bilood ka hor ahaa meel ciid ee boog leh maantana uu yaallo roog iyo cagaarna waa aragtaana wuxuu weeyahay garamada caalamka daawataan meel ciid ee boog midan bay ahayd dhibaatooyin buu midan baa ka dhici jiray wuu boobanaanaa dee xoolaha daaqi jirayba iminka waa aragtaana waa xulan yahay dee siduu runtii loo dawac jiray waa aragtaan iminka waxa gacanta lagu haya hay-adda dhalinyarada iyo ciyaaraha garoonkii ood weyne dhisitaankiisii oo xukuumaddu bixisay gacanta lagu hayaa iminka waxaa kaloo gacanta lagu hayaa jeel xabsiga ood weyne oo xukuumaddii sanadkan miisaaniyadeeda ku jirtay iyadana waa la dhisayaa oo gacanta lagu hayaa waxaa qodobka saddexaad ah ee gacanta lagu hayo maxkamadda gobol degmo oo iyadana dayactir iyo dhismo intaba lagu sameynayana gacanta lagu hayaa lafdhabarta koobaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa xoolaha nool si xoolo bad qaba dalkeena uga dhoofaan waxaa magaalada Berbere laga fuliyay shaybaarka xanaanada xoolaha iyadoo la adeegsanayo miisaaniyadda sanadkii tagay si looga hortago xaalufka deegaanka waxaa beeris lagu sameeyay banka Aroori waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mashruuca seeraha Aroori laga faa'iideystay dadka xoolaha iyo deegaanka loo xiray aad iyo aad buu seerahaas gaar ahaan markaan ka hadlo aad iyo aad waa laf dhabarteen xoolaha nool bay ahay Aroori way nabaad guurtay ciid soconaysay ahayd markii seeraha laga dhigay imikana cawsasaan oo dunidaba lagu arag baa ka soo baxay waxaad moodaysaa inaad dhulka loaan Soomaaliland baahan joogto marka aad seeraha tagto waxaa sanadihii tagay 2018 iyo 2019 miisaaniyadda qaranka si weyn uga dhex muuqday maalgelinta wadada ceerigaabo iyada oo sanadahaasi laga maalgeliyay 100 km oo kala ah 60 km oo la dhisay sanadkii 2018 halka 40 kalena laga dhisay miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2019 sidoo kale dib u dhis lagu sameeyay bridge-ka magaalada Burco wadada tan markii aanay jirin hore dhibaatooyin fara badan ayaa ka haystay bulshada reer ceergaabo hadaanu nahay dhibaatooyinkaasoo ahaa in Burco iyo ceergaabo loo kala dhexay hal habeen hargeysan hadalkeed bada markaa run ahaantii waa wado aad iyo aad aanu ugu intifaacnay maantana gobolku uu hor ugu sii marayo waxay ka hirgelisay gobolka muddo dheer waxa indhaha laga qarsan karo maaha waxay dhistay biriisho aad iyo aad u tiro badan dekedda kaluumaysatada waxaa sidoo kale dib u dhis lagu sameeyay dekedda kaluumaysiga ee magaalada Berbera loona iibiyay qalab kaluumaysiga hadaba ma waadin si loo furiyo mashruuc wax ku oola waxa qof kasta laga rabaa inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay walaal waxa qabsoomay waa cashuurihii iyo dib ugu noqday ee arkay saare dhisani dawladdu ma ahay markaa lagama keenin iyo soorani bal waxa la idinka qaadayaa una dalkii ay tagaysaa dawladdu waxa ku nooshay wax soo dawladnimada hadda ma qashaysay dawladdu waxa halkuma dhisnaa waxay ku nooshahay ku dhaqaaqday ruuxdeedu dawac shur weyn cashuurta ay dadka ka qaado ayuu midow ku shaqaysaa haddii ay taa weydo dama dhaqaaq karto marka waa ruuxda dawladnimada cashuur bixintu waa wadaninimada runta weeyaan cashuur bixintu waxweeye cashuur la-aani waa dowlad la-aan haddii cashuur la waayo dowlad dhisi mayso amni la heli maayo ciidan wadanka difaaca la heli maayo cid kala garsoorta ummadda la heli maayo cashuuraha wadanka oo la bixiyay ayuu qaranku ku dhisan yahay
ashuurtu waxa weeye waxa aynu waddanka ku dhismay ee ku noolahay ee ciidamada furimaha jooga aynu ku masruufino ee dhakhaatiirta aynu dadka beeshinka a lagu daweynayo ee iskuullada dadka a lacagta iska bixin karin wax laga tarayo ee laamiyada iyo waddooyinka laynooga samaynayo inkastoo reer soomaaliya mudda shabaran haddaad doonayso wadda qaada inuu dhaqaa ku horma sameeya haddaynu cashuurta bixino ilaahay mucid kale uma baahni aynu gacmaha isqabsanno cashuurtu waxay cid leedahay maaha waa waxaynu dhammaanteen wada leenahay waxaan ku bogaadinayaa ummadda somalilan koone ilaa koone cashuurtaasay danteennu ku jirto